السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نطاورة إساي ومركالي يبرنامج كيني لبحي نقايسيغا هوراركي تطباتك أو أمين تنو قلاء دوغا براتين إنا نو بيدين كسو باهنو استار تي في مغالا دا هرغيسة قطبتا نو عاويدين كوهاي نو برنامج كينا نقايسيغا ورايسيغي وراركي تطباتك أياه وحاكمي داه وفتي بلاران او هوغامينيو مدحوينها قرنكا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو او تدباتكي او دنبيي سفرها دادير او انا سشالهين كمرا يا قبولادا ايا باروهو تباريين باريغا سومالي لان دياردو لاشيغي ان يغو او ان رخصدو هايسان ودنكا سومالي لان سو قليتان كوغا يو فريسي مركاتي ان يكسو ديغان فريستاي ديغانا كميدا سومالي لان هيدا شغالها سوماليلاند او مشروع لغو تيينايو او مركاسي لغو هاجاجينايو ديب هبين لغو سمينايو شغالها سوماليلاند كفرتي تودوباد كان مغالدا هرغيسا برامشينا عاوا هو حايغلا قيب قادنايا محمد هارون بيحي او اخنين اقون ليدا سوماليلاند كميدا استمر هانتانا رغا تاغيرا ee uu ololeeya garabka xisbiga u cid ee uu hoggaamiyo Jamal Cali Xuseen kamida iyo Cabdullaahi Cabdi Muuse oo Bakayle loo yaqaan oo ah nin siyaasiya samrahaantaana kamida raga xisbiga kulmiye odayaasha ka ah ku soo dhawaada barnaamijka caawa وفتي وهو جامين اليوم مدحوينها شمرية سومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو أيا تطبعت كلمة كذا مع ذي إلا بلويسي إلا حتى كل عالم أو كم كان قبل ذا بريجا سومالي لان أو أي أبارو بركاسي كبا جبينين بريه وتم بيجي وحكسي هو ريجي أو هالكاسي سي شو جي مدة تطبعت يبقى آه قيبا كم ده كدي دي تاكلين تا أبارها إهر قرن كدهن حالتا abaaraha ayaa waxaan sharaba haatan halkay marayaan iyo saameynta waftigaasi uu yeelan karo inaan ku horeysiyo maxamed harun bismillaahir rahmaan rahiim waxaan yahay maxamed adigii dawdayaashaba arinta abaaruhu waa arinta ugu xun ee maaragtay walwalka ugu faraha badan ku haysa ummada maaragtay wadankan ku dhaqan abaarta imika dhacdayna waa abaar baahsan oo geeska afrika oo dhan ku baahsan runta markaan kugula hadlo arinta aan markasta ka warware habeen iyo maalinba ee ugu weyn waxa weeye arinta abaarta waa arin qof kasta khusaysa waa arin wadanka ku baahday xoolihii baa dhimanaya boqolaal iyo kumanaan u dhimanaya haddana 10 casho soo socda roob diina dadkii goobjoog ahaa ee tagay deegaamada abaarta waxay sheegayaan in inuu dadku dhinto oo xaqeeda loo socdo haddana ilaahay isbeddel keenin marka arinta qalbi jabka leh waxa weeye abaarta iyo maaragtay raadka iyo qaniinyada xanuun kale ay inagu haysay ummadii iyo dad iyo dunyada ku hayso oo mid ah iyo arinta la midka ah oo maaragtay ama kaba si xanuun kulul oo ah inaynaan u diyaar garoobin abaarta oo wax Allah wax inooga qorsho in ka dajisanina aanu jirin maalinta ay abaartu dhacday dunyadu bilowday inay dhimato uun ayunba la carcararaa oo maaragtay meesha la tagaa oo siyaasiyiintu tagaan mucaarad iyo muxaafidba waxaan aaminsanahay arintaas inay arin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo ay tahay in mas'uuliyiinta siyaasiga ninka siyaasiga la yiraahdo mucaarid iyo muxaafidku doonahay markaan imka sidaa u hadlayo uma hadlayo group uma hadlayo maatay political speech ma jeedinayo ma hadal siyaasadeed waxa weeyaan arinta abaarta wax alle wax inooga qorsho inooga meel yaalana ma jiro maalinta ay dadku saa u baaba'aan in 150 land cruiser la kaxaysto oo dadkii maaratay abaartu leen siigo in lagu sii kiciyaana wax alle waxay u taraysaa ma jirto markaan sidaa leeyahay kama wado inay tagaan ma ahayn kama wado sababtoo ah iyagoon u teginbana mucaarad iyo muxaafidba dowlad iyo mucaaradba waa la tegey iyagoon uga tegin oo intay TV-da ka daawadaan wallahi dhibaato aan shirtay yahda ayaa dee horta ka sii xumaan lahayd oo taasi waa run laakiin marka la eego xaaladda boqol howlood haddii loo baahnaa in laga qabto isdaba yaa caymka la isdaba yaacayaa boqolkii hal nuskeedna xataa ma ahaan anigu aaminsanahay haata waxaa toddobaadkii saddexaad waxaa jooga gudidii abaaraha taaqulaynta heer qaran oo ay hormuud u tahay wasiirka maaliyaddu waxaa halkaa ka socday howlo badan oo gurmada
meelaha qaar biyo gelin baa haatan ciribaa laga qodiyo riigbaa laga taagayay oo hawshooduba dhammaatay sida cuunale oo kale oo ku taala gobolka Togdheer. Miyaynu odhan karaa waftiga baaxadda alahay tegay way istaba yaaceen oo laakiin wiisruun bay kaxaysteen oo sidigay dadka ku qasayaan? Miyaynu qusaar ahayn taasi oo hawsha dhan ee dadka in lasoo arko waayahooda iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo duruufahooda oo lala soo waayo wadaago oo lasoo arko? Miyaynu u arki karaa safaradii caadiga ahaa oo kale? Miyaanu safar gurmadahu muhiim ahayn? Jawaaban sheega, anaaba hadalkay ku daray oo iyagoo tegi waayana way ka sii liidan lahayd baan idhi. Laakiin haddii aan maanta aad igu tidhaahdo coodan leh inuu halkaa ku yaallo oo lagu oomay uu ooman yahay oo dad iyo dunyo fara badan ay joogaan maanta dowladdu ogaatay oo sidaa darteed baceelka looga qodayaa hore umay ogeyn haddaad igu tidhaahdo markaa waxaan kugu odhanayaa safarkaasi waa sax weeye uu wanaagsan yahay, waan ku ammaanayaa haddii maanta ogaadeen inuu coodan la jiro oo dad iyo dunyo joogto. Laakiin hadduu coodan leh halkaa weligii ahaa oo abaartan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay oo ay dad iyo dunyoba maaragtay halis ku gelisay ama dunyadii ku laysay maalinta laga soo sheegay la yidhaah xoolihii way dhimanayaan, deceelka la geeyey wii ka hor shaqadiisa la bilaabay, anigu waxaan leeyahy maxaa sanad ka hor loo bilaabi waayey, maxaa shan sano ka hor loo taan leeyahy anigu waa taa. Waa tahay. Ha. Tahay. Cabdillaahi, arrinta laftarkayga maxaad ku qabilaahday intaa uu yidhi Cabdillaahi, intaa uu yidhi Maxamed? Arrinta wiilaha aad iyo aad u kow, horta marka hore meel lagu dadaalay waxay dhaantahay meel aan lagu dadaalin. Waddankeenu shan iyo labaatan sano uu jiray. Shan sano oo kastaba abaarahan way dhacayeen. Markay u faraha badna qeyrabaan baa loo doonayaa adduunka la keenay lahayd. Wax dowladda ka qaban jirtay ama cidoo gurman jirtay ama dadkaa loo tegi jiray ama laga qaybsan jiray may dhici jirin. Maanta ay horreysay dowladda waxay u horreysa. Dowladda waa markii saxaaba baxdo abaarta saddexaad. Maxaa looga talagali waayey markastaba tuka sababtaa buu rugmadaa. Adduunyada adigu aad haysatad ku dhaqaaqaysa. Adduun aan haysan kuma dhaqaaqi kartid. Adduun adiga haysato ay ku dhaqaaqaysaa adduun aanad haysan kuma dhaqaaqi kartid. Waxa weeyaan maanta miisaaniyadooda ayaa kabkeedu fiican yahay, way ku dhaqaaqeen maalintii horena, way ku dhaqaaqeen abaartii hore, abaarta la suwan bay ku dhaqaaqeen. Waxaana ku sheegayaa Maxamedow waxqabadkoodu ugu yaraan dhowr boqol oo ceel ayay qodeen intii iyagu joogeen. Maantana abaartaas hadday dhici lahayd iyo intaas oo qorneyd farabadan oo ay qodeen ayaa aad loogu baxsaday. Abaartu way baahsan tahay. Abaartii daba dheer ee dadka laga guray meesha ee loo guray koonfur oo kale u dhigantaa dadkan lagama guriyo halkoodii wali joogaan, iyadoo halkoodii jooga ayaa gurigoodka u cusaa gaar. Taas waa taa. Waxaan ku leeyahay ceelasha la qodo faraha badan aad baa ugu baxsaday. Ceelasha iminka la qodo coodana kamid coodana shan iyo biyaha soo saara inta lagu gaaray oo qura ayaa ku tusaysaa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 
gaari ku dhawaanaya eelkii waa la qoday eelkaa beer baa la qoday dadaato ay biyaha soo tuuray alxamdulilah jiidi maanta biyaha cabto ayaa haysaa ku dhaqaaqaysa eelalka la jiidaya ka socdaa waa la qodaya gurmudka markaa dowlad u tahay dadkaaga ee dadkaaga balanbalaya waxaasoo dhan qaada gurmud balaaday waad ku gaadhaweeyaan waa inaad u muujisaa dadkaaga inaad dareenkii leedahay adi waxaan ku arkaysay dareenkaasaa muhiima waayo qofku miyaa la kulmay sukaayo wuxuu eegaya wuxuu leeyahay wallaahi dowlad baa la iga fikiraysa dowlad iyo dad iga fikiraan la guddiga abaarahu saddexdii wiil ugu dambaysay haweenka aan soo noqon iyagu mala aha saddexdaa wiil murtiyeed bay tageen oo aana marya labay saddex tegin laakiin se waxay uga dambe waa qaybi farabadan oo extensive ayay ku jiraan haday kaadi waxaan kuu sheegayaa in la qaybiyey magaalada hargeysa markaad egtid buuro farabadan baa laga kaxeeyey xaafadaha iyaga aan helin biyaha buuraha iyagii maqayxiin ku jira anigu ciini ku jira balkii cawskii waxaa laga soo qaaday gaabeen oo waxaa loo gudbiyey bare boqolaal gaari la loo gudbiyo habeenka saanaas ka baxay waa loo ogyahay waxaan kugu darayaa markii maryaxwaane cadeeyeen xisbiga kuumiha dhalinyaradiisu dhar buu iska ururisay daraateen cayna ku wada jirayeen 20,000 oo qof dharkood waa dhalinyarada buuriyay dad gurmudka mar gurmudi dunyada caynkaasi yahay siyaasad ma galo waxaana jeclahay inaynu ku wada taageerayno dadkaasi uu dhaqaaqay ee saas uu kabaday dareenka muujiyey waayahay maxamed maxamed wuxuu cararka ku dhuftay in mucaarad iyo maxaafid bala gurmaday oo la tegay oo xisbiga wadaniya oo kale ilaa gudoomiyaha
محيتي كلها برلمان كوام رشحة مدحوين يعني يوه جامي يه حسب قو ضني يوه وضع تكينه ولا شو ولا سوي تجي لو ما كان حرين سكست به لو كان بس هذا إن عكلا وحلا تمام عبد الله إن بخار هذا مجال هذا حرقيسة يبربراء حياة هذا عالمي عليه إيش عشان تروح حل قال الله بختي هي تذكو أي أكان أقول هاي أكان أقول أنت رأسي أبوها خدوا لي دربي رأسي بخار هذا هذا وهاي أذكى سام بك كنت يكون كنتال يكون قال كنتال وكنت شغل بعرا وان صوب فلان من الرئيس اللي دول بقى يبغى بعرا وقبت مسوي حي كده على قصة وحكون بيني وانتها لغيريا تصدق بقول أو كل أو قفة إلا الدول هي اللي قالوا اللي قاريا ما إيه ما مكانيزم كان كل قاري كريو إنت هسوي قاري أت كل قاري كريو أغلب تويدو بس أقول ترى عام ده وعام بير عام صدق دين ولا ربي ولا صدق دين ولا ولا ما أنت هو حك بس كبر الله بقول أو قفة وفتي يا كتيرة بل ما أنت هو حلو تقول إن أي تاير بل أمتيا أو احتر له عبد الله شكيكم مش رين الكرمدي شكيكم محمد يرس شكيكم مش رين الكرمدي أو شعب يدور دباء أي قرمدينو أي أن أوتم قدينو لتجي روكي أبروه تباليين يتذكي موحات لا ده هي مانتا راشين يعنتو لغما بهنا عرضا أو تدك ويسكو في العدلو هكه بيجي لا كله حاشاك الله تاكله وعقولا هاي انتي دوال كيل وها هذا وحا أنا وهذا كي يوان كبلا ويا ما سمينا يا هذا السياسة ذي ذا أنا ما عد سلا ما تا كقر حام عدنا كفر حمة وحالا إنه هذا السياسة ذي سمينا وما رتيكم مشرنا ده عبد الله إنه هنكر تيني إنه صاصو كلا سمي لكن واحد مدة إن صفشة دي كل مين لقوا يقان يقدر يقدر تربي استفاع هيد ماشي صاق شيء أنا قلت أنا لا هاي ماشي تلا حوي وربها وحن أبارت الله إلى هذا سيد دلقرير كوا كلامه باركنا لآيات كويجة sida soo kala ma aha wax habeen uun iyo la iska hordo bug yiraahdo leenana leenado martay in maati hebelmeey heblaay meed la istay dayda ma hasta fakan oo kala ma aha waa wax soo looming waa looming threat bilaadana wax soo socdo soo jiitama uu soo huraa uu soo huraa uu soo huraa waa la arka marka de inagoo abaarti dhaweeyd ay march ahayd ma garanay intan kulmiye bishii sadexaad ee sanadkan intan kulmiye inaan abaar ay isku siiri dhawaadeen هذي مرت أبيش سد هذا أبارتي هاي، أو يدو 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 أن جوجي يدو أن جوفي عن لهرين أو جوجي باقضي، ولي بقى مرت سالاش هو ذا إيه هذا ففي أوردني أيرن تاش يعني، إن جوجي أنا في عنا إنسان كان ديرتنا عن لهوبين، وحب الله قبل وعي، وأنا لا دقاقين. waa qabankari lahaa maalinta la dhawaaq ah dadkii xoolahi ba dhimanay oo hargeysa soo gaaro deedna riig la tiro taan uma arko sida abdullahi sheegay ah wixii la qaban la taagtina way ogtahay waxan maanta la qabtay markaa la qabtaabay in markaa ceel qudista la bilaabay ahayd in markaa raashinka iyo inta ay raadmayo maan u taan u socda waxa weeye wixii aanu qaban kari la sida abdullahi sheegayo waa la qabtay uu leeyahay laakiin anigu halkaan dooda ka qabataa weey wixii aanu qaban kari la inuu qaban tusaale aan ku siinaya xoolaheeni dhoofay xajkii dhaweeyta la dhoofiyay adigii oo kaliya wuxuu ahaa 3.5 million ama 3 million iyo bad ala neef waxa laga qaaday $10 $5 million oo dollar baa ka soo adigo kaliya kuma jiraan geel iyo lo'do haddii inta kale birdkeed kala barka kale meelahi baasa xoolaheenu ay ku bixi jireen hoba ku baxeen inta kale birdkeed haddii la yiraahdo war bal horta wixii kale aan soo doono ma aanay cashuurta xoolaha ka soo hoyata xoolaha aanu cashuurayno waxaanu cashuurna beheri maynay dib loogu celiyo biyo xireen iyo dhaamo ha loogu sameeyo biyo cashimooyin oo maanta intay dawladdu soo bandhigto half of that budget ama inta birdkeed ay tiraahdo ha lagu soo iibiyo 20 tractor iyo cagafyo iyo 20 riig waxa weyn wiilkeen badduc kama ooyey maanta 20 wasiir oo mid kastaaba 18 jir yahay baa inoo joogay madaxweynihii oo aan hoos mid kastaaba 15 abaarood soo joogay wax wasaarad abaareed iyo ka hortaga abaaraha iyo arrimaha dabiiciga inoo dhisan ma jirto
هيد أفوين كويشرتا لكن هيد أفوين كسيدا قلدن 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 أبارها أوكرة أي أتاعن تون مالن تاعي أبارك بعد ذات كبرنتان إنت وانتون دور لقى وريع روتين سعيده أنا واحد كل هاي ما هاي اللي كوقن أنا واحد الله صمينا أنا كم قنع سنة ذات سمعنا كم قنع سنة أنت أكوالي بس وحيد ما هذا دام قنع سنة أنا ما قنع عيو لكن واحد شراك وشيء ذي وحنا ينزع هذا يدرس ما حنا ينزع يدري يدرس ورت هذا اللي يدرس تيد ما حنا ينزع يدري يدرس إم سر يا الله هذا لا يروح كتاب ولا يرتجع له بهاي خورتك بحال يرتجلا أبي الله خلاص يرتجلا خورتك بحال أبي الله هلا بيا خلاصين ما شنو اللي يرتجلا أنا إيطال كان يريد بقى آخرته وحال إيطال كان يبغى الدين دي تاعي ما بقى آخرتي علاش هدي أنا علاش عشان يقولون أو أنا خورتك داس مين ما تدب بالله بحال اللي يقرأ يا إيه خورتك هلا أنت ما تعرف حرام وخورتك هلا أنا هاي وراء ما يصير هذا خورتك داس يصير ليه هم كلهم يسيبون كلام دي يوم سوق الكل يسراش كي بتقول قرن ميسا سوق كتير مين قرن ميسا أنا حرفة ده أمريكا سوق عايز محمد أيها ب يبي يسوي ما ترى ما اعتراف سنة حتى هي الجنت اللي بتجري لها مين جري له ده مو كله ما بقول هذا ما هو محل لو كانوا يبون شيء ده ما كانوا كله يسوي سوي يحكي الله هذا والله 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 وحيلاله وحي مش كتاريين وحن كله وحن كتاريين ما يرى له ما مقام ما تبغيه هو الدامير هاي أوارها صوب هاي سبب في عن ودريك ومنوتشين دتكو يا سبحان رنتي وأوكي وحفلة يا حتى أنا فهمي محمد هارون وحقوق وحقو دودي سؤال كوس على سنت هاي وحي لقبل لها لوبا هنا الكاري لها أودين وهاين لو ما حجر بحين استمرهان تانا قرشة عد للاما إيمان أو أبارهان صون قنقون يا لجهر تيجيو ولي بقى حكومة عدن كل مية للاما إيمان أيو كتودي يا محمد حتى سوف ما عارف ما هي تقول شو الله صلوا أكلها هاي أنا بدي أكل شيء غيري ورسم ميزة واحد عدم أحلو جهر تلا بقارة أحلو جهر تلا كل مية بقارة هي ولا أي شيء تلا هذا غير تلا إيه كذا جهر ورسا بقارة اللي بيجري أرجع يرد هرت تلا هرت أرجع تلا يرد محمد لن تقول لي او تشوكتا او يغانو مانتا ورسا منك ريكيس كما سوزكرو واتحاي انت يريد او تهدى انت اكو تردالكي اوارا انت هيما صف عمو الجبن واتحاي ان هاتن واتحاي هاتن وحي هاتن ورشرابا عكارو ايمن هاتن وحي ابن هاي ان ايدو كتشرو اخر كي بشي نوفمبر وحبكو ماها الى هاي انو عرق انو طوحو ورحمت انو شبو وانا لفلايا ان شاء الله يا رجوع sida haatan bas hada la haqaaray hoosta ka xariiqayaan gobolada galbeedka inuu roob ka uranaya baa la saadaalinaya laga soo bilaabay sayla ciilam rood jeh oo ilaahay inuu ka barayna inuu cilka inuu xub barayna ku fidiyo een dhinaca adag markii uu ka eegno waxaan ku jiraa november aakhirkii dibin ku jiraa hordhamaadki dayrta een dayra dhaaf baa soo hor yeelan kara waxa inuu roob roob sugnana waa dhamaadka march 2017 هذه الله يعلم وبش الاتحاد إلى هاي سك ودوحي كرابنا العرق لكن سينو أبرا إن يساعدش هاودي يعمل هذا عينه لنا والله هاي سينو رقبة تناين ولبرا إن يحلياتك يحل عواريتك يحل ربعتك إن ساسي أنت بدون كو أستيس نشفتي إن خطر إنتير الأكبا موقتها دي عينه إنا عحون كأيكم إلى هاي كمال دقيقة وإلا مارش آخر كده خوب لوايو محينو ودروسي كرا او فلي كرا هرتو وحين ودروسي هرتو الهي نوشو امين ملكا ان الهي كودا برينا يري وين
وحين نوشبه وين نقانا تا إن إلهي برنو إلهي نوين نوشبه لكن عس نودا شرت قولي جيدنا سوي شرت ما أنت نشرت يحوي بيها عس وين نوشبه بقول كي بتطورون من كويس تعمل الله أنت كلا واحد تكتاه ميلا لوجا بحنا ينوبدا سيدي بانا دعيسا وان وشبه يا وشبه دونا هي إن شاء الله سيدي نوجا برناي بدنا يكشف ميدونا dowladda heena in soo haysay nation 20 ka sanay ay tan maanta ku jirto malaam abdullahi wuxuu mooday inaan kulmiyoon maagayee een waxa wali laga cabaa maxamed baasho waxa laga cabaa wali 1952 ama 1912 maro ingiriiska wadankani isticmaalsanay ka naxay dadka ku dhimanaya abaaraha ku dhimanaya samaanta ay ku dhimanaya nin gaalaha uu soo diray Lawrence jiray Jack Lawrence laba cagaf cagaf oo uu qaatay oo xuduudaha ka qoday biyaxoon kaga sameeyay ayaa ila maanta laga baxsaday dadku ku baxsaday inkastoo ay aasmeen ba shan iyo labaatan ka sano laba tractor agbaatiyaga waxaan iibsan kareen 100 waxaan iibsan kareen 100 riig hadaynu cashuurta aadiga 120 ka mid uu meel dhignaa baara marka anigu waxaan leeyahay de horta haduu inoodaana uu inoodiyo badu ku shumaya haduu inoodi waayna oo ay isaa ilaa iyo April guga soo socda uu roobadii waayna de waa halkii ninkii reer miyiga ahaa Soomaaliyeed inta qiyaamaha laga sheekeyay la yiraahdo cadaabta laga sheekeyay wuxuu leeyahay qiyaamaha la sheegay waxaan u maleynayaa inuu kale dheeraato in weeyaan wax kala maaha marka anigu waxaan u maleynayaa de su'aal ba ma leh waalkii gaalada injineer noo kamid dad iyo dunyo midna baxsan maayo haday saan noqoto ilaahay kama dhigo een abdullahi hadii sida su'aasha hadii raxmadu baaqato ilaahay cilkiinoo dooxi waayo oo dayri raafimaado gura aynu firayno maarij iyo wixii ka dambeeya kartida iyo qorshaha iyo awoodeena qarnimana aynu aragno maxaynu fili karaa oo aynu arrimaha laga soo hortagay horta ilaahay kama dhigo ilaahay roob kama soo duada ilaahay ma baray wiilweyn ku yiri jir roobka ilaahay uu sameeyo marka sabab haddii abaarta ugu dhaarato dhibta dabayl ugu dheeraan saamada filmaayta inay dhib weyn soo gaariso laakiin waxaan isleeyahay dagaalkiina maanta awoodaan marka awoodaan wax badan oo baabi'i lahaa ayaa nabadgelin karaysa waxaan isleeyahay saaha loo sii wadaa dagaalka ilaahay wuxuu ka hanuunso waa tahay qodobka haddii aynu halkaa kaga gudubno annagoo ilaahay ka baryaynaa in uu raxmad inoo shubo oo abaarta inaga soo jabiyo maalmahan dambe gaar ahaan 27-aad ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar xaqiijinaya oo dowladuna ay shiritaankooda cadaysay diyaarado aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Soomaaliland iyo ruqsadtoona oo ku soo degay oo fariistay deegaanka ka mid ah Soomaaliland marka la eego dhinaca milgaha iyo hay'adda dowladnimo iyo amnigeeda guud iyo dhuleedba dhaawac intee le'eg bay arrintan ku leedahay qaranka Soomaaliland ama ku yaran kartaa waxaan isla horta miyuu qaranka badma ciidan ahaana nolol maanta xoog badan sheegi kara maynihin niman kartinoo dadaal iyo duciyankoodu samaysa wan mahay niman itaalkood intii weerarkooda hareeraha kaga tabaday si daafici kara wan mahay waxaa se leeyahay waxa inagu waajiba oo dowladuna ku waajiba inay ka qayliso kuru dhibto oo ciddii ay khusaysa u sheegto mar waxaa la leeyahay xabadan ridi mar waxaa la leeyahay waxuu may riyin mar waxaa la leeyahay way fadhiisatay mar waxaa la leeyahay maay fadhiisan intuu wax ura jira weeyaan laakiin diyoolo aynaan inagu fasax siin inay si low flight city soo sameeyeen dowladnimada hoose intay soo sameeyeen soo kormeeyeen meeshan dhulkeen oo ilaa iyo siir ay xaaladii soo gaareen eeriyooyin xalkalka soo gaaray markaa kuwa eeriyooyin soo gaaray xagga etoobiya inay soomaalaan kale noqonaysa kuwa kale xagga somala waxaa kaloo jirtay mar hore oo ay fadhiisteenba ciidankeena joogay meesha ciidanka badda ayaa joogay saacadiin jiray saacadiin mar ay fadhiiseen baa jirtay waa la sheegaya oo markaasi ay si fiican uga hadleen ciidankaasi maraykan buuha waxaan u baahanna markaa wada hadal in lagu xamilo ilaa iminka wax looga sheegay ma jirto dowladdu ma faafinay dale laakiin waxaad moodaa inuu yihi waatahay maxamed waxa wadamada waxaan la yidhahdo horta adduunyada sharciyadu waxay ka jiraan inta badan wadamada dhexdooda laakiin wadamada inta u dhaxaysa
sharciye kama jiraan oo waxay jiraan markay tilmaamaya waa anarchic situation bay jiraan ilaaqaadka dawladuhu waa mid fawdo ku dhisan oo maaragtay dawlad dawladaha ka wada xoog weyn ama police dawladaha wada ilaaliyo mid kastaba inay u sheego sida ay u dhaqmayso ma jiro meel loo dacwoodo oo maaragtay wax ka qabtaan ma jirto marka inta badan sida darteed waxa la yiraahdaa maaragtay wadan kasta wuxuu baa damaanad qaadi kara xaaladiisa mid ereed iyo mid dulba quwadda uu isagu leeyahay marka deynagu quwad ma lihin wadanka maaragtay xuduudihiisa iyo badihiisa iyo barigiisa iyo hawadiisa bay ilaashadaa ayaa hadii lagu cadeeyo in diyaaradahan ka haysanin fasax ay soo galeen lagu ceebeeyay ceeb ku tahay laakiin inagu bilaa tamar bayno haddii maaragtay layna jiiro iyo haddii layska keen soo dhex galo ceeb inaguma aha sababtoo adee waa la ogayay inaan waxba ka qaban karay idaheenii adhigeenii maaratay dhaqaalaheena ku tiirsanaaba raad u dhimanayo oo markaa inay maaratay diyaarad jedaho maaratay maaratay military fighter ay soo marto hawadeena oo ay wadamaha janib leeyihiin cid inagu canaanaysa in ma jirto dee innagaana maaragtay mas-uuliyadda iyo eedeeda qayb ku leho maaragtay sidaasaynu habi ku nahay sidaa aynu nahay baynu raalli ku nahay sibilka ee dhulka diyaaradaha ku degayaan xoolaha ku leh xoolaha ku raacday ama deganba cabsidaa iyo argagaxaa ku imanaya miyaanu aada mid damaqna u ahayn oo dowladeena iyo xukuumadeena iyo wixiinaba inay markay ugu yaraato wacyigelin iyo ogaansho iyo ka warhayn iyo miyaanay intaba waa loo baahnaa laakiin dee halkan waxaa ku jiray imika youtube-ka maalmahan igan ugu dambeeyay media ku jiray isagoo taliyaha poliiska amniga waddanka qaabilsan fadal uu leeyahay waxa waxba kama jiraan wadacaad iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isaga wasiirkiisa ah oo onlinekiisa uu amnigu soo galo oo leh way jirtaa diyaaradahaasi way soo galeen oo rasaasna way rideen ayaa labaduba jiraan oo weliba dhallinyaradan websaydyada iyo waxaasi labadoodii hadalba isku soo qabteen oo iyagoo isku dabaxiga marka adee taas waxay muujinaysaa inuu nahay dee ummad tamar daran aan warna isu haynin ayunbay muujinaysaa sida aan cabdilaahi sheegayna ummad maaratay hareereheeda waxa ka soo gala iska daafici kartaa cabdilaahi sheegayna runtii anigu ma qabo oo dee maaragtay maanta wadamo inaga waaweyn oo inaga awood waaweyn jaar la nahay oo bilaabadaho dee hadday intay iska soo kaen caashaqaan yidhahdaan badanaanu doonina iska soo galaan laba batalyan oo keliya soo diraan waxba kama qaban karno waynu yar aqlaqalin karnaa waynu caaban karnaa laakiin waxba kama qaban karno waad ogtahay meesha la yidhahdo ukraine waad ogtahay qayb ka mid ah oo maaratay iyadu loo aqoonsanyo united nation ku aqoonsanta waddan la aqoonsanya ayuu ruushku iska caashaqay oo masuul habeen keliya iska qaatay marka dee waa wax jira weeyaan oo caalamku ciddii dayacan waa layska laadi karaa teelo laysu dhigan maayo baad leedahay oo ninka tulqa weyni kataagta daran uu ku joogsanaya waa tahay waa ciyaar rinba aynu tumayaa ee toddobaadkan waxaa magaalada hargeysa ka bilaabmay kulan muhiim ah oo markaa dib loogu habeynayo oo loogu tayeynayo shaqaalaha dowladda somalilan mashruuc ballaaran oo bankiga adduunku uu maal gelinayo ayaa hay-adda shaqaaluhu arrintaasi la kaashanaysaa qiimeyn intee le-eg bay u yeelanaysaa innagu og shaqaalaha dowladdeenna tayadiisa nidaamkiisa habraaciisa iyo mararka qaarkood niyadiisa arrin noocaas oo kale oo baanka adduunku ka qayb qaadanayo oo lacag lagu qiyaasay in ku dhow $10 million oo dollar loo qoondeeyey faa'iidada arrintaa ka war arrin fiican weyaan oo faa'iido leh waa haddii ay shaqayso hadday shaqayso arrin faa'iido le weeyaan oo waxaan la yidhahdo cadaaladda bulshada iyo habsami u socodsiinta howlaha dowladda ayay labadaba tiir dhexaad u tahay laakiin inta aanay hay-adda shaqaaluhu arrintaa ka shaqeyn ama hay-adda ajnabi aanay lacag ku bixinin waxa ka horeysa oo loo baahan yahay waxaan la yidhahda political will inuu jiro ama go-aan ama rabitaan siyaasi ah oo dowladda ka doonayso ay go-aan ku gaadho inay arrintaa wax ka qabato taasaa ka horeysa sababtana waan kuu sheegaya maalintii ay timid arrintaa waxaa report fiican ka qoray hay-ad ay madax ka tahay raaqiya cabdillaahi cumar ba ayaa ka qortay report fiican oo research ka samaysay aniga qudhayduna report baan ka qoray warbixin baan ka qoray 12,000 bay ugu timid dowladda kulmiye shaqaalaha dowladdu iyagoo ah payrollka ku jira wax la mushaar qaata intii waxay gaadheen 22,000 bay ayay sii gaadheen oo kor bay usii kaceen markii la baadhay ee maaratay baadhitaan lagu sameeyey waxaa soo baxay 3 meelood ama 4 meelood oo meel wax ku dhow inay yihiin waxaa la yidhahda ghost maaragtay staff ama shaqaale aan jirin oo soomaalidu kuna utaana caaglaha oo wax jiraba aan ahayn ma garanaysaa waxaa kaloo soo baxay dad retire ah oo meesha intay ka shaqeeyaan ama howlgaba
oo intay wasaaradaha ay ka shaqeyn jireen ku gaboobeen iska jooga ciidankii baa ka daran oo mushkiladahaas oo kale ka jirta oo dad aan jirin mushahar lagu qaataa oo caaglayaasha loo qabaateen waa kelmad la yaqaan oo laisloda yaqaan marka mushahar shaqaalaha resourcekii dowladda ama dhaqaalihii dowladda in badan oo ka mida waa ku baxda shaqaalaha la qeyno gov staff ama Soomaali caaglaha u taqaano marka hadii la doonayo in waxa wax laga qabto clean up la sameeyo ama la nadiifiyo oo la yiraahdo horta wasaaradda hablaaya imisa qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya dee waa arrin galaysa musuqmaasuqi iyo wax istabamarinti taana waddankeena xalaalal bay ka tahay dembiba ma ka ahba musuqmaasuqi iyo wax istabamarintu marka hadii la doonayo in wax laga qabto maaragtay arrinta shaqaalaha iyo dib u habeyntooda iyo tayayntooda intaanay hay'ad lacag ku bixinin waxay u baahan tahay inay dawladdu muujiso inay maaragtay doonayso inay arrintaa wax ka qabato taasina wax muujinaya ma jiro indication haba yaraatee iyaha hay'adda shaqaalaha oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana oo dhowaan la magacaabay waxa uu hoosta ka xariiqay mar uu ka hadlayay mashruucan in ay sameeyeen qorshe shan sannadood ah oo dib loogu eegayo dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha Soomaaliland haddii ay noqoto kuwa aada carabka ku dhufatay maamulka ah ee aan jirin wasaarad kasta oo ka mid a wasaaradaha Soomaaliland intooda badan laga heli karo haddii ay noqoto dhinaca howlgabka oo dadka muddada badan soo shaqeynayay ee dadka u soo adeegay ku ritaayray ama ku howlgabay xafsidii ay joogeen oo mushkiladuna ay tahay inaan loo samaynin wixii ay ku noolaan lahaayeen markii ay geli lahaayeen ama ay galaan deen howlgabka wuxuu tibaaxay inay shan qof oo arrimaha ka shaqeeya oo dhowr boqol oo qof oo imtixaan laga qaaday laga xushay hawsha ay gacanta ku hayaan oo xirfadlayaali madax ka kow in shaqaalaha wasaaradaha in lasoo tiragoobi doono marka hore madax ka kow loo soo taaban doono nin walba wuxuu qabta la eegi doono qorshaha ballaaran ee noocaasa oo u baahan in lagu bogaadiyo ama lagula shaqeeyo ama laga taageero haddii aynu ka horkeenno waddanka musuqmaasuq baa ragaadiyo waxba ka socon maayaan xaajadeennu miyaanay ahayn jugjug halkaaga jug halkii qolyihii aynu ka gonay reexamarkay maya maya arigu waxaan idhi haddii la helo go-aan siyaasi ah oo lagu hirgel haddii matalan istaalaan kuu sheegaya wasaaradda maaliyadda oo la sheego meelaha ay ka buuxaan mid ka mid ah meelaha ay ka buuxaan shaqaalaha ama office staffka waxa la yidhahdo meel qof looga baahnaayo ay joogaan 25 qof ama meel maaragtay lagu shaqaale barar baa la odhan karaa haddii maanta ay hay-adda shaqaaluhu inta imtixaan qaado tiraahdo hay-adda halkaa waxa ka shaqeeya matalan 400 oo qof oo 150 baa loo baahan yahay 250 kale waa in la eryaa haddii dowladdu go-aanka inay sapoodo oo political willkan sheegaya aanu jirin oo aan rabitaan siyaasi aanu jirin oo aroorta intay 14 kun oo caaqil intay yimaadaan nin waliba intii si uu keenayo deedna la oranay ma inaga yecliya inaga daaya beerablaayo food laga doonaya inagu kacayse ama reer ba cadhoonaye wixii waxba ka socon maayaan marka anigu hore aan u sheego waxaan ihi haddii rabitaan siyaasi jiro oo aan aaminsanay inaanu jirin waa arrintaas way shaqeynaysa waana arrin loo baahan yahay arrintaa mashruuca shaqaalaha iyo dib u habeyntiisa waxaan jeclahay horta wixii horese isku hayno dowladda kulmi maalintay timid 11 qofa la wareegtay yuuri waxaan ku sheegayaa horta shaqaalaha kormay baahi shaqaalan baa keentaa inteeda faraha badan leh maantana waxaa baahidaa shaqaalaha arkeen inuu ku sheegay ayna dowladda mushahar looga doonan jirin oo qof 200 kuna shilin u qaadan jirin maanta ninka ninka 200 doonan helaayo oo xaaskiisa kasoo masrufanayo dee shaqadu meedi waa la doonaya aad baa waa lasu garbinaa waa leeya shaqo tegaya hallayaa ku sheegaya maalintii kay u qabsaday kulmiga maaliyadda maxaa waxaa shurmahaysay wixii ugu horreeya ay ku dhaqaaqeen caagluha caagluha in la dhimo oo aada loo eryahay shaqadii aan soconayna inay socotaa lahay waa laba xaalad ku bilaabay kulmiga caagluhii maxaa waxaa shurmi waqtigiisii ayaa soo dhamaatay oo lagu qala oo ciidan loo saaray oo guddi loo sameeyey oo dad farabadan loo fadhiisiyey laakiin shaqadii ayaa farabadatay waayo markii hore laga shaqeynahay in kale waa la shaqeynaya markii hore xafiisita loo kala furta lama saaray fingerprint oo lagu soo saaray ha ahaato ma ahaada waxaa jira markaa ka yitid maaliyadda oo kale suuq soo qabsaday anigu waxaan qabaa inay ka muuqato maaliyadda nafteeda waayo maaliyadda waxaan kulaa barkooda ma jabtid yo afartan waa maantana 300 maraya 300 shaqaalaha soo saaray ma tiradayn haddaana shaqaalaha la jiro shaqaalaha shaqo leeyahay dambay keena cid kale aad weli fahamtay ilamarkooda waxa loo jireen
أنا ما تقول شهر برا ربعية هذي بقول كيلو إحنا ثاني كم كيلو أشوفته وأكاله إياه ما تقول شهر برا ربعية مشهارة شيء يلا أعطيك بنسي أنا بيشوف شو بكل آن الخالم ولا يلا ابنه بدي يدل بلي أنا ما يدعي أنت خلاص وفوس ما أنت اللي ما يعرف بيه مشهارة بنوري هذي هذا بيشوف وحنا كلنا ملك قيفا كلنا حيوان شقارات يعني كهيت عندك كل موضع وحنا هذا ما بيشي شرطان نظام نظام بيجون هاي السنة في بورنا سوقا سعودي خسارة شاب شنو قرتشي تقولي هو كمبيوتر سوق هلا صورة نظام كل بيشي السوق اللي إيش غاله ونظام السودان ويسمى حليلة هي نظام كله حليلة قفوا ما حللو هذين نظام كله قال كها والغداء والغداء يديه بعد هذا سعودي حلو حل جديد تيديه يا بالك ما شاء الله ما كان ما هو كل ده ما هو كتير ما هو شو كتير يعني ما هو سمعت تعالى تقول كم مليون واحد فريدة سياسة دي لا شيء قولي أي دول بتشان بيشوف بريت كم الكيا تشيل عن كل بريت كم الكيا كا هو العقل هاي تيدي ما تري مشي يا وهل كان أنا أركي سمي أنا وأكل مبدي أفر مزارين ومزارين بفضيع ما هن كلام يعني الشغال يسقيني وزير كم عادي مفرتها يا عبد الله يوم هذه هيئة الشغاله هذه هيئة الشغاله أي شغال يسوق أي نظام إيه حبرة لغو تيجين أيوه ودب لغو كله هو فيو لغو كله هادين أيوه شغالة بركة شغالة هالدولة وحي عن لوبا هنا وحي ترصارة وحي عاجلها أتكو تلمتين لقاعد صار أيوه ما فينا إن حق الدولة هيدو أي كهش تاجره وأنا يدعين سيد محمد هارون كوبين أيوه إن إنك وسارد إنك هيدا شغالها شوي رجيس مرك إنسان طلع وقع هذا أنا ولا سك إيمان حق هيدا السياسة أنا واحد أنا بتأني سمن غوا أنا واحد غوا شغالها ليه بهي إنا من الجاري واحد غوا أنت إنك على أي شيء هذي اللي يهمني هو شغيل شغالي اللي قال لها يا حفيزك أي ما طلع قرا أقول يبقى لي أقول لك أنا ما أنا بس أنا سوكر ما هذي هذي اللي يشافوه هو واحد كل هذي اللي بكل وقف أنا شغالي شغالي دي اللي بيحاول بعنت رسمي ما خلا جو ولا أكون يسد أقوله كلا ما خلا يقول إيه هي اللي كان يفعل فلتوه يا ناسا ولا خلا ما يا عبد الله كله في كل هذي معها وسارد وسارد ده كمدة وحا شق وحا كش وحا شقاله وقو قرن إنك بدن كنقف وحا شقي أنا رب قل ما ورث الشقاله الله قري وأنا هاي أبغى شقاله وسوق قري وشهرة مقاعد كريت عاد اسمها إنتو وزارة سلسلة مثلاً ورسو وزارة دمرخ الشغالة قرن يسوي شغالة هدول بعفيس كيسة أي أجري كل صوب هي قف كل صوب هي صوب أجرالة مرخ أجرالة قف كل هاي شغالة دولة كبيرة أي قف شغالة دولة دولة أنت كفر اسمه نقول قف وزير يسوي شغالة قرن كلا وأنت يسوي قصدي ثلث مشاعر سيكرية دي ميزانية كسيرة اللي بعدي وهي ميزانية شغالة وحصول كل صاحب شغالة دولة تعرف تعرف قصو كاو حضلير هاي مثلا شغالة عقلي شغالة عاقلة وعن شقة قبل وسارد إسكال قرآن ومشهر لقو قاطع عدك طبعا فو قاطعته مجرم بدل اسم الله ما يلا بس يلا كوكرا دقا وعن كون شغالة هتشوه وقول لما شغالة قرآن وقرآن شغالة دورد تن اللي ما هارم أهم عن كل هاي حفو إسكال لو شغالة اللي بب هاي اللي شغالة تشوه وين تعقلي تسير فهم ما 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 شغالة بربع ثانية بس هو يقول أنا لو صاحبي في مشاركيسي من زايد دي شغالها بس لما سوق قد مريض اخرى هدي اي شب او خش غيان شفت هالسب غير او قف هدي اي هذا شغال ويو سي هذا العين ما يريد بده يخرج وزارع يقول ترى بس بي واتحي قاب خلاص المشكور ما هاي واتحي ان هدي اي انه قضبك هلكا او غدبنو قضبك انه دنبيه انه برامج كو سو قادرينا وحين تلعين علينا حسابتها السياسية كرهان حسبك أعيد كربك كمدك آه وهرمودك ويحي شمال على حسين تان إيو انتي فيصل
علي ورابي أو هاك وتوميها حسبك والتاني وشركة فوق بطي مقالة دي حرقيسة دور تدبات كهر مركها لوقع ما مضيين ونقضو ورشحة مدحوين يمها حسبك وعيد استمرك أنا هجان حسبي أو عصب لسميي كرب كاني وحاوم وقضي مد دبدا والحنية أو حين تام كي وعيد شرعيا وقبحي محمد هارون واحد كم تهاي هرمود كا كربكا حال كينو بريهن تنبه وحاو كوهي رئيسنا حال كينو كورنو إن آد أكرا تبقى عطان لبدا حسبي كلمية إيو وطني هل كي حال كينو مرايا سؤال في عنا لبقضوا من كتابنا يا لبقضوا نحويا فيصل أو أتوقع ذي أنا أقول مالن ده يتو مال فجارة وابن كشيء قالوا أنا ندي بسوق قاعدين وركيسة نينك فيصل كل جي وكل جي حسب بحر طلعة هذا وكل جي بحسب لقدر جي وحنا كده كل مية ودولدة هي كده كتاي شر عن شرع أحين أو كيم حكمة ضعيف فرتي عن أحين أو إن أنا كي شرع جا أحين أي جدي حسب هذا قابل سن شيء جاي بابليك لا وش شيء جاي صدق عشان كورن تانو شركة قبسن أو راقي هذي عنو هينو أيو قبسدي maalintii uu shirki u dhamaadayna isla hay'ad lefteedi oo masuuliyinteedi oo xataa dharkii ay maalintii hore xidhnaayeen aan iska soo bedelin ayay idhi waa sharci oo shirkiisu waa sharci marka dawladnimadii iyo nidaamkii siyaasiga ahaa awl badde inuu corrupt ahaa musuq ahaa way noogeyna waxa lagu soo daray oo iyaguna la khasaariyo la qaawiyay nidaamki garsoorka iyo hay'adii xisbiyada u dhixiyay ee uu haasiiri wala ayaa iyaguna shaarkii laga siibay iyadoo loo danayn iyo danta kulmeeyay iyo danta qaloocan ay dawladdu waato waana ta keentay inuu nin kaliya xisbiga danta loogu sidqeynaya wicid danta kulmeeyay waxa weeyaan inuu Faisal Cali Waraabe kulmiyan dhisayaa buu yiri publicly inuu uu yiri private no wiil aniga no wiil maneer sharaxan baan ninka ha nin sharaxan baan nin sharaxan dhisaaya logicasi yaani logicasi Soomaaliland buu ka shaqeeyaa wax Soomaaliland soo shaqeeyaa si waa si fudud oo waa si aynu wada ognay weeyaan waa nin weyn baa idhu waxa ogtay ma ku sheegayo kulmiya uu arkay in musharaxa xisbiga ucud ee 2012kii la doortay 3 sano ka hor intaan muuse la dooran inuu taageerada u haystay la qaybsanayo community uu doorashada codka ka filayay uu la qaybsanayo ama shacabki marka in haday gar noqotana si gar lagu saaro haday gartu shaqeeyayna gar darra lagu saaro ayaa la isku raamay marka tiigar darrada ayd bay ku socotay waana ta keentay deey masuuliyiinta hay'adda dawladda inay 3 shoo isku xiga halkay wax dheer laba go'aan oo iska soo horjeeda soo saaray khulaasa halkay marka horta deey go'aanka sidaa ku yimid Faisal kaliigi xisbi ku noqday deey horta anigu kugu ma raacsani inuu isagu go'aanka sharciga yahay oo maartay maanta xisbi ucud la yiraahdo ee nin kaliya ma noqon karo xisbi marka aqlabiyadii xisbigu waa tan oo halkani jee aqlabi waan inta yaraan dhameeyo waxa inta meedda su'aashii baan ku socdaa halkay maraysa xaaladiinu waa ahay xaaladii gooldig baan u soo sameeyay Faisal kaliya xisbi ma aha musharaxna ma aha sharciga xisbi ucud nooc u qaba gudoomiyuhu inaanu noqon karin musharax oo sharciga ucud baa qabo isagu saxay oo yaala hay'adda xisbiyada iyo ka diiwaan gashan oo yaala laguma qabanayo cidimo oranaysa war xeerkiinu soo ama qabo adigoo gudoomiyaha musharax ma noqon kartaa xeerkiinu soo ama qabo cidimo oranaysa because waa loo fasaxay wixii sharci darri isaga waa sharci xaqiiqsa soomaad garan xaalkay ugaana waxa ay aqlabiyadii xisbigaanu nahay oo de anagu inaanu maartay legal option inaanu qaadano oo aanu talaabo sharci inaanu qaadano oo de waxaas inuu sharci darri yahay aanu mar labaad maxkamadii sare ee waxan soo xukuntay aanu ku ceerino oo iyaduna maaragtay imka waa half naked ama surwaal kaliya xiran tahay aanu shaarkana ka saarno oo ay yiraahdaan wixii saa sharci gar iyo gar daraba ama ay waa sharci halka khalad baa ku jira labada mid yiraahdaan ayaanu qorshe ku saabsanay sharci aanu diyaarinaynaa waa no option oo ugu noo taagan yahay waliba aanu qaadan qodobka labaadna waxa weeye inaanu dee eegno maaragtay duruufaha siyaasiga hadii mar maaragtay caqabad ka hortimaado adduunyada dhan intaa kuma dhamaatee inaanu dee maaragtay ninkii u arkay in maaragtay ucud Faisal loo cumaamado gar iyo gar daraba in isaga dantiisa ku jirto inaanu sidii maaragtay u moodayay si aan ka ahayn inay si haddu shaqayn karto tusno oo xogga siyaasiga ee wadanka ka jira kale hadii aan mabda' ayaga ay waafaqayaan wax la qabsano ayaan iyadana ka fikireyna marka galaan galkii siyaasadeed baa socda walina xaraba uu qaraayay labada kala tab qaateen sida ay u soo noqnaa ha
محمد انت انا عبد الله قوان محكمة السرى وحي سو صارتي قوان عد قوان عد مهي او سيدة عد عيتا ار ان عاد لهين بأم وقضيه الصعب كانوا وادو تنتين لبدين القرباء وتسولوا ويسين وادك هذا الشيء وتسولوا ويسين واد أخرياقدين واد قادتين لا بجدو سيديسين هذه مركي محكمة اللقاء بحي إذنك اللي إذنك الدوني كحسبي أهان إن هاد ميل سقوط تمادان وقودي قبان قابة سماي ستان وشروين اللودين يهي سماي ستان مرتش عالون نقول يانا وهوغان كحسبي كيهي oo ay qodobadii meesha ku taa ku yaalay ay ahayd waahi maxaa keenay in aad ku guudaraysataan in aad harshay isugu timaadaan ka xisbihan waxa keenay een go'aanka maxkamaddu waanu soo dhaweeyney waxaan ku soo dhaweeyneyna wuxuu ahaa hadii sida la amray maxkamaddu ay sheegtay loo socdo in anta qalloocanay uu Faisal wate uu maanta ku socday aanay socon karin taasuna waxa keenayay hadii sideedii loogu socdo de wax la yiri gudi dhexdhexaad oo isku dhafo laba dhacan ka koona shirki ha soo qaban qaabiyeen ajandiisii ha soo diyaariyeen macnaheedu weeye ergooyinkiisii ha soo habeeyeen goortu dhacay ha soo qorsheeyeen budgetku ku baxayay shirka ku baxay kharashkiisa ha keeneen gudigaasi ha soo gaareen wixii ay isla garan waayeen ama ku murmaan ay laba gudi laba dhinac ka socote ha soo fargeliyo xal ha ka gaaro marjaxan halka laga qabay hoggaanka xisbiguna nin kaliya ma aha waxa weeyaan lix nin weyn oo maanta ay saddex ka joogaan tii Faisal oo u arkayay in go'aanka asaga waxa gelinayo una saacbiyay markuu shir gaar ah isugu noqday wuxuu arkay gudidaas haday shaqo gasho in aan ujeedadu leeyahay socon karin shirkaas inaan u qabsoonay waana sababta uu ku go'aansaday inaan anagu gudigayga shan cashe kadib go'aanka maxkamadda aan dhinacayga ku dhawaaqnay shantii cashe waa gudbin shantii xisbi shantii xubnood laakiin nalaguma socday isaga yiri qaar ka mid ah la bedelo sidoo naxaa wacanka caga sidoo isaguna xukumo waana falla isla maalintii way faaniga gudiga xisbiga waxba iga qaadi kara youtube ku jira tv gina waa laga siitaay waa tahay waqtiga oo dhacay daraadi abdullahi maxamed haaruun bihi waxa uu carabka ku dhuftay in xisbiga uu xisbiga wadani xisbiga uu ciib burburiyay gaar ahaan garabkan jamaal cali xuseen ka go'ay haatan maxamed uu leeyahay waa aqlabiyadii waa la isku haya hoggaanku dee tiim ka horo ahaa ila qodo qodo isbuu dirta loo magacaayay soo garan garo iyagaana boosay taasi oo taalla wixii maxkamaddu xukuntay
أنا وحنا هاي الرئيد دمدة شوكتا أما أن كلها هذا أما أن دولدة هذا محكمة ده كله وصل رسوها بقى وإيه محكمة ده حكومة كده ما يصير أيام بقى خصوصا أنا يوم بقى لا لا لكن ما يكون شيء حقيقي محمد يقول حبيبي مركا أنا مش بعارف من كبير هنا لا بد عشان بده بس يكون بير هذي لا بد يكون لا بد يكون أنت عن كده ما لك أي دير ما تقول ما بيصير يا أوجل أوجل واحد أوجل أوجل أنا غير كل واحد أوجل يا ما أوجل تقول بدي أوجل أوجل أنا ساعد ما بيصير هو ساعد هلاي أنا على سيد من أوجل واحد كل مره صعب يلا لو دماغي تشوره والله ما حد يقول جديد لي مكان يسوي كل يوم لها ليس حبي أخو هذا لا والله على شيء أبي واحد واحد سمعت إنه بدل جريسة أبغى ما أشيء جاي أبي ما قف أنا ما أشيء جاي ما جديد الحين خلاف فيك أكو شيء إيه جديد بقى كان قاعد لا هذا ما تمشي دعوة لا هاي من دار كه ما أروح هذا معي هذا معي كله إنه معرفة واحد لا يسمع واحد لا يسمع لا هلا لا يسمع لا حاسين لا يسمع كل ما نتين ما حال لا يسمع لا يسمع ما أعرف أبي تدري شو هذا واي وكل لبا هدي أكون بعوري تاني أنا كعب وضعي، قد يقول أنا قارن بسيطين، أنا محمد وعمي كملا، ما أنا كنا أفضل يسوع، كذب هذا خلاف كل اللي قلناه تاني، هذا زبون يسوع المسيح. محمد وح أوت المعمي، سجد تيسة حتى النقطة ودني وجين يو كربك، واتهاي أنت وحين وجود معي برنامج خيني نقيس جا وركي تطبعك وأنا عاوة ما بقى من تفسه قاطني وفتك بلارن مدحونها شمرية سومالي لأن هو جامين يو. كسوغان قبلادة أبارهو ساميين باريغا سومالي لان هيدا شغالها سومالي لان و مشروع بلاران و لغو تايين ايو سلام راحان تانا لغو هجاچين ايو دب لغو هبين ايو شغالها سومالي لان كابلا وضي مغالدة هرقيسة تطبعات كان ديارة الله شاقي إن آني ودنكا اقرانشو كهيسن و مركا لتلمامي اني صوفريستين ديگانو كميدا لوكا Somaliland iyo xisbiga u ciid garabka uu hoggaamiyo Jamal Cali Hussein oo wada hadallo todobaadkan ay u furmeen u la yeelanayo labada xisbi xisbiga talada haya kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani barnaamijka waxa ay gala qayb qaatay Maxamed Haaruun Biixi oo kamida dadka aqoon leeyda ah ee Soomaaliland isla mar ahaantaana garabkaasi xisbiga u cid ee uu hoggaamiyo Jamal Hussein raga wax ka maamulay hormuudka ka kamida iyo Cabdullaahi Cabdi Muuse oo bakayle loo yaqaano waa nin aqoon leey ah oo ganacsata ah oo siyaasi ah kana mid ah markaasi xisbiga talada haya ee kulmiye aad waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid iyo xirta xagga dambe kamaradda dhinaca farsamada ka daadihinaysa labadiinan aqoonyahan ee caawada oo igala qayb qaatay iyo inta la daawanaysana aad baan ugu mahadnaqayaa tan iyo kulankeena dambe salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh